السلام عليكم سو dhawaada khiyaarta ku xiran channelka jiilka maanta ku soo dhawaada markale muuqaal cusub saad garanaysaan qofka hortiina fadhiyo waa Cusmaan maanta muuqaalkeenan waxaan ku soo qadan doonaa markaas ama aan idin kula socodsiin doonaa markaas update ku saabsan YouTube bal update muhiim ah oo channelkaaga saameyn weyn ku yeelan kara ama ku yeelan doona ayaan kula wadaagi doonaa ama aan ku sheegi doonaaba si daawo oo dhameysan muuqaalkan si aad markaas u ogaato update-yadan cusub oo ka cusub dhankaas YouTube balsan ugu horeen wada ognahay dhamaanteen YouTube isbuuc walba markaas waxay soo saartaa update cusub qaarkood hadii aan Soomaalinahay muhiim inoo maaha halka qaarkoodna ay muhiim kugu yihiin channelkaaga bal maanta muuqaalkeena markaas waxaan ku soo qaadan doonaa 3 update oo muhiim ah oo runtii saameyn weyn ku yeelan kara ama ku yeelan doona channelkaaga bal maxay yihiin waan kula wadaagi doonaa bal update-ka koowaad baan ku soo qabto waa mid markaas ku saabsan dhankaas iyo barnaamijka lacag furashada bal waan wada ognahay aniga iyo adiga in platform-kan la yiraahdo YouTube inuu yahay goob lacag laga sameeyo balse lacag intaadan ka sameyn ka hor qolada YouTube markaas waxay kugu xirayaan shuruudo markaas laga baahan inaad ka soo baxdo berigii hore waan wada ogeen in 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood ay arrintii ahaan jirtay balse mid kale ayay markaas ku soo kordhiyeen ama ay ku soo dareen qolada YouTube-ka bal arrintaas aan kaaga dhaco haatan kadib YouTube kasta oo doonaya markaas inuu lacag u furto ama YouTube partner program oo kamid noqdo waxa qasab ku ah in 1000 subscribe uu helo 4000 oo saacadood oo buuxiyo ku sii darso in uu channelkiisa aysan saarnayn wax la yiraahdo community guideline strike oo hadii channelkaaga ay community guideline strike uu saaran yahay isla markaasna aad rabto inaad lacag furato ama barnaamijka lacagta aad dalbato waa mid markaas qolada YouTube-ka application-kii aad diratay aysan aqbalaynin walaan intaas ku sii faahfaahiye hadii aad buuxiso 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood isla markaasna aad rabto inaad barnaamijka YBB-ga dalbato channelkaagina uu saaran yahay ama uu ku dhacay wax la yiraahdo community guideline strike qolada YouTube-ka application-kaas ama fariintaas aad u diratay kama aqbali doonto oo markaas waxay kugu xiri doonaan ama way ku dhihi doonaanba 9 biri kadib markii uu ka dhaco community guideline strike-gan ayaad codsan kareysaa ama markaas dalba kareysaa bal taas waan isla faanayaan filayaa bal mid kale oo haatan isweydiinayso waxa laga yaabaa inay tahay dhanka copyright ka waran hadii channelkaaga uu saaran yahay copyright strike isla markaasna aad rabto inaad lacag u furato copyright strike waa mid aan markaas saameyn ku yeelan doonin codsigaagii ama application-kii aad u diranaysay dhankaas iyo Google dhankaas iyo YouTube oo midka saameynta kugu yeelanaya ayaa wuxuu yahay waa community guideline strike taasi waan rajeynayaa inaad ila fahamtay bal qodobka labaad ama update-ka labaad ee aadka muhiimka u ah aan kula wadaago sidoo kale bal qodobkan waa qodob yar farxad leh oo markaas ku saabsan dhankaas iyo community tabka waa taqaanaan waa markaas goob ama markaas feature markaas kamid ah feature-ada ay bixiso YouTube kaasoo markaas channelkaaga la siin doono ama berigi hore uu ahaaba in channelkaaga hadii aad jeceshahay in lagu furo community tabka waxa laga baahnaa markaas in aad gaarto ama uu channelkaaga helo 1000 subscribe balse haatan bishii October wixii ka dambeeya adeegan markaas waa adeeg aad heli doonto balse shuruudii 1000 subscribe ahayd ay ka jireen 500 oo haatan waxa laga dhigay kaliya 500 oo subscribe inuu haysto channelkaaga hadii aad 500 oo subscribe hesho isla markaasna aad sugto muddo isbuuca ama 2 isbuuca waxa markaas channelkaaga loo soo furi doona markaas adeegan community tabka oo markaas mid kamid ah feature-ada ay bixiso YouTube bal qodobkaas isagana waa qodob markaas dhalinyaro qaarkood farxad gelin doona oo community tab haatan kadib 500 subscribe kaliya ayaa laga baahan yahay inuu channelkaaga helo taas xaggaas ayaan u gudbayaa bal qodobka saddexaad oo runtii isagana ah mid muhiim ah kuna saabsan markaas dhankaas YouTube ama waa Gmail-kaaga wax ku saabsan wuxuu yahay wixii ka dambeeya bisha November ee soo socota channel kasta oo markaas YouTube ah isla markaasna ay u furan tahay barnaamijka lacagta ama markaas mar hore ku biiray la soo aqbalay barnaamijka lacag furashada YouTube ee YBB-ga loo soo gaabiyo waxa qasab ku ah waajib ku ah in markaas two step verification uu channelkiisa u furto ama markaas account-kiisa Gmail-ka uu u furto walhaatan waxa laga yaabaa inaad mid isweydiinayso taas oo noqonaysa bal ka waran hadii aan YBB kamid ahayn ama markaas barnaamijka lacagta uusan ii furnayn anigana qasab miyay ugu tahay inaan furto markaas YBB program bal taas aan hal iyo laba ka dhaho runtii adeegan two step verification-ka mar walba aad bay muhiim kugu tahay markaas in uu kuu furan yahay ama markaas account-kaaga uu furan yahay sababtu waxay tahay in channel-kaaga ama Gmail-kaaga guud ahaanba uu yahay markaas adeeg ku ilaalinaya ama markaas ammaankiisa kaaga dhigaya mid aad u sareeya ama bas mid aad u adag balse barnaamijka lacagta hadii uusan channelkaaga u furnayn qasab kugu ma markaas inuu ku furan yahay ama markaas aad furato laakiin aniga Cusmaan ka ahaan waxaan kugu talinayaa markaas inuu ku furan yahay barnaamijkaas two step
verification sida loo furtay marar badan ayaan ka hadlay ayaan filayaa bal muuqaalkaas haddii aan helo bal xaggan ayuu idinka soo muuqan doonaa sidoo kalena muuqaal idin sharaxaya oo aan hubo waan idin soo geli doonaa markaas xaggaas iyo description-ka bal haatan aan idin soo koobo saddexdii update ee markaas ka yimid YouTube qodobka koowaad wuxuu ahaa in haatan kadib ku subscribe iyo 4 saacadood ku sii raacsiisan tahay community guideline strike in channelkaaga uu nadiif ka yahay ama markaas uusan saarnayn update-ka labaad wuxuu ahaa community tab si aad u hesho haatan kadib waxaa lagaga baahan yahay kaliya 500 oo subscribe oo kaliya kan saddexaad aan ka hadalna wuxuu ahaa two step verification in channel kasta oo markaas u furan tahay barnaamijka lacagta ama YBB program ka mid ah la soo aqbalayna looga baahan yahay ama waajib ay ku tahay in markaas uu furto channelkaas two step verification adigu haddii aad barnaamijkaas ka mid ahayn kuma saameyn doon adeegan balse mustaqbalka haddii channelkaaga lacagta loo furo wuxuu noqon doonaa markaas adigan mid waajib kugu ah waa Usmaan ama jiilka maanta oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh